baa usii sheergale oo la wada beelweynta mudulood oo ku shirtay magaalada muqdisho ayaa codsi gaara u dirtay beesha caalamka gaar ahaan guddiga amniga ee qaramada midoobeyn wuxuuna shirka beesha diilada saarayay dagaalka al-shabaab beesha ayaa laba ka mid ah lix qodob oo shirkaasi kasoo baxay baaq uga dirtay beesha caalamka iyagoo go-aan ka gaaray sidii ay al-shabaab uga xoreyn lahaayeen dhulkooda ugana difaaci lahaayeen haddii ay mar kale ka soo baxaan ciidamada dowladda beesha mudulood waxay guddiga amniga ee qaramada midoobey uga baaqaysaa inay dowladda soomaaliya ka qaadaan cunaqabateynta hubka si looga adkaado adgagixisada ayaa lagu yiri qodobkan oo qeyb ka ahaa war-saxaafadeedkii kasoo baxay shirka beesha mudulood sidoo kale beesha oo go-aansatay inay qaaraan isku uroriso si shabaab dambe uusan u qabsan dhulkeeda ayaa beesha caalamka ka codsatay in dowlada soomaaliya lagu garab istaago dagaalka adag ee kooxda ay kula jirto sidoo kale beesha muddullood waxaay ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay kordhiyaan kaalmadooda iyo garab istaagooda dowladda soomaaliya si ay usoo gabagabeyso dagaalka ay kula jirto khawaariijhta oo mararka qaar u gudba dhibaatana ka geysta dalalka deriska la ah soomaaliya ayaa markaa lagu yiri qodobka lixaad ee war-saxaafeedka ka soo baxay shirweynahan oo siyaasiyin iyo waxgarad beesha muddullood dhashay ay ku yeesheen muqdisho in la qabto shirkaasi waxaa saabay jahwareerkii ka dhashay go-aankii ay ciidamada dowladdu uga soo baxeen magaalooyinka ahldheer cawsee galcad iyo deegaano kale oo beesha muddulood ay deegaansato oo horey ciidamada xooga dalka iyo kuwa dib u xureyn deegaanku ay ula wareegeen balse ay dib uga soo baxeen mudulood ayaa hadda isku dhaarsay in si deg deg ah loo xureeyo dhulka ay al-shabaab ka haystaan intaas kadibna la isku tashto xitaa haddii ciidamada dowladdu ay mar kale gadoodaan oo furmaha ay soo banneeyeen sidoo kale beeshan waxay muujisay taageero buuxdo oo dowladda iyo ciidamada ay la garab taagan tahay waxayna qartay in dowladdu ay hayso dhaqaalayari baahsan xilli ay dowladdu dagaal adag kula jirto al-shabab waxayna isku qoreen qaaraan si loo fuudeeyo saxayda ciidamada xooga dalka iyo kuwa dib u xoreyn deegaanka shirarkan ayaa ka dhacay muqdisho waxaana yoolkoodu yahay in si deg deg ah loo wajaho dagaalka ka dhanka al-shabaab ee la doonayo in dalka looga xurayo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayay garab istaageen beesha mudulood iyaga oo la joogaa waqti waliba sida war-saxaafeedka lagu yiri ciidamada qarankana waxay kaga mahad celiyeen dhabar adeega iyo sidoo kale dhibta culus oo ay u hurayeen qaranka iyagoo oo sheegay in mar walba ay garab iyo gaashaan u yihiin isla markaana mahad ballaaran ay beesha u hayso ciidamada qaranka ee dhexda u xirtay dagaalka kooxdan madaxweynaha soomaaliyan xasan sheekh maxamuud oo habeenkii saddexaad ku hoyanaya magaalada maxaas ee gobolka hiiraan wuxuu ka soo baxay kulamo dhowr ah oo la yeeshay beesha xawaadle nabadoon cabdigardheere oo ka mid ah waxgaradka beesha xawaadle ayaa sheegay

u soconay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wixii uu noogu yeeray iyo wixii aan ka codsanay waa isqaban waayeen saddex fadhi ayaan ku kala tagnaa uu yiri nabadoonka oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu diiday inuu kala hadlo tabashadooda islamarkaana uu hadalkiisa ku ekeeyey dalka ila xureeya cabdigardheero wuxuu xusay in madaxweynuhu u sheegay in dalkan uu soomaaliya ka dhaxeeyo waajibkooduna ay ka gutaan oo deegaanadii ay kulahaayeen ay xoraystaan madaxweynuhu waxa uu watay qorshe u gaar ah annaguna waxaan dhahnay tabasho aan qabno nagala hadal wuxuuna yiri maya tayda ha la fuliyo ee dib noogu dhigatiina intaas ayaan ku soo kala tagnay ugu dambayntii ayuu yihi nabadoonko telefishin uu waraysisii nabadoonku ayaa weydiiyey waxa uu dalbanayo ee xawaadil xassheik uu ka diday wuxuuna ku jawaabay in maamulka ay u dhiseen hiiraan sted ay doonayaan in ay ka ansixiyaan madaxweynaha dhammaan nabadoonadii reer hiiraan ee xawaadle iyo beelaha kale ee dhega ayaa maxaas yimid intaa oo beelo tabashadooda madaxweynuhu waa ka dhegaysan diiday waxaaan isku qabannay waxaa ka mid ah shabada sare iyo hiiraan isted inuu ansixiyo wuxuuna noogu jawaabay waxa aad sheegaysaan halkan uma imaan nabadoonka ayaa sheegay in madaxweyne xashik maxamuud yeri war kale anigoo geli maayo ee dalkan aan xorayn waxaan u sheegnay in dalka xoreyntiisa aan diyaar u nahay oo dhulkeenii aan ka xoreynay cadowga dalka oo la xorey doonada kama hadlayo ayuu ugu jawaabay madaxweynaha dadkan sida uu hadalkadhigay madaxweynaha ayay ka doonayeen beesha xawaadle inay ka furstaan damac ugaar ah balse waa uu ka diiday dhanka kalen daawade haddii aynu egno al-shabaab waxa ay soo buux dhaafiyeen degmada qoryooley ee shabelda hoose wararka ka imaanaya degmada qoryooli ee gobolka shawda hoose ayaa sheegaya in maleeshiyaadka shabaabku ay kusoo dhawaadeen degmadaasi dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in maleeshiyaadku ay soo buux dhaafisay deegaano hoostaga degmadaasi iyo weliba wadooyinka soo gala wax badan lagama oga sababta xildhigan shabaabku ay culeys usoo saareen degmadaasi waxayse imaaneysaa maalmo uun kadib weerarkii xooganaa ee jimcihii ay ka geysteen halkaasi shabaabka oo kowdii bishan weerar ku qaaday degmadaasi ayaa waxaa ciidanka daraawiishta koonfur galmid iyo xooga madaniga ee degmadaasi u suurto gashay inay dib uga saaraan halkaasi oo ay iska caabiyaan isla markaana ay hirgeli wayso dhamicii kooxdan dadka reer qoryooley ayaa isla dhex maraya in shabaabku ay doonayaan in ay go-doomiyaan degmada si lamid ah sanadihii akulaatoban oo ay si ba-an u go-doomiyeen qoryooley dhaawacyadana oasoosaarkii tacabka beeraha ee degmadaasi ciidamadii madaniga ee xilligaasi la sameeyey ayaa ku guuleystay inay go-doominta ka saaraan degmada kadib markii ay bilaabeen in ay shabaabka ku weearaan goobihii ay ka go-doomiyeen degmadaasi tani ayaana keentay in shabaabku ay joojiyaan cunaqabateyntii ay saareen qoryoorin balse haatan waxay u muuqdaan in mar kale ay soo ku baaraynayaan haddaba su-aal ayaa la isweydiinayaa halkee ayuu ku dambeeyey madaxii amniga ee gobolka mudug markii uu isoo dhiibay dood badan ayaa ka dhalatay isoo dhiibistiisa iyo qaabka loo soo dhaweeyey dadweynaha ayaa si adag u diidmo uga fal celiyay qoraal garab istaag u muujiyey oo markaasi ay siyaasiyiinta ku beeshaa soo baahiyeen mida koowaad sida uu ahaan jiray dhaqanka soo jireenka ah ee la wafahin jiray argixisada isoo dhiibta ninkan waxaa lagu warejiyay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee nisa halkaa waxaa meesha lagu hubiyo in soo dhiibahan uu yahay mid dhamaac kala wada iyo inuu yahay mid danagaara soo doontay nurdeeq waxauu hadda ku xiran yahay ama ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka halkaas ayaana lagu hubinaya ninkan ayaa al-shabab muhiim u ahaa waxauna kasoo qabtay xilol dhowra oo kala duwan daawade halkan waa barta aan ku leenahay youtube-kaee nuxurka wararka haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biro oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibbada nagu xiran laygetu muhiim ayay u taha muuqaalkeynan ee daawade haa hilmaameen amaano allah